madaxda bangiga amal xaruntiisa degmada waaciye ee gobolka karkaar ayaa soo bandhigay adeegyada uu bangigaasu siiyo haweenka iyo dhalinyarada. Faahfaahinta warkaani waxaa halkaas nooga soo dirtay wariyahayaga bahja maxamed xasan. Mas-uuliyiintan oo ka socday bangiga amal ayaa si gaar ah ula kulmay dhalinyarada iyo haweenka degmada waaciye ee gobolka karkaar waxa ayna soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee bangiga gaar ahaan adeegyada hodmiye iyo dhalinkaab mas-uuliyiinta bangiga amal ee gobolada bari iyo sanaag ayaa safar ku maray qaar ka mid ah gobolada bari karkaar iyo sanaag kaasoo ujeedkiisu ahaa in bulshada loo bandhigo adeegyada bangiga amal uu bixiyo waxa ka mid ahaa magaalooyinkii ay mareen degmada carmo baran hadaftimo iyo dahar sidoo kale waxaa jiray deeq lacageed oo bangiga ku taakulay dadkii ka faa'iideystay adeegyada uu bixiyo bangiga amal dadkaas oo tir ahaan gaaraya 200 dhammaantoodna ahaa dumar qof kastana waxaa la siiyey lacag dhan $200 howlwadeenna ka socda bangiga amal ayaa bulshadii ka soo qayb gashay kulankan waxay si qoto dheer uga faahfaahiyeen adeegyada bangiga iyo habka ugu wanaagsan ay uga faa'iideysan karaan maamulaha bangiga amal ee gobolada bari iyo sanaag doctor maxamed faahiye iyo madaxa suuqgeynta amal bank gobolada bari iyo sanaag cabdiraxmaan guhaad ayaa bulshada ugu horreyntii la wadaagay ujeedka kulankan ujeedada oo dhan waxa weeye ee bangiga mootadiisa ama halku dhigiisa wuxuu yahay your future our mission een horumarkaagu waa farriinta wadno waa horumarkaaga qofka dhalinkaab mashruucan ku guuleysta wuxuu helayaa 600 kaliya laga qaado ama 500 laga qaado een waxa kale barnaamijku la socda lacag intuu qaatay oogaa ka yar laakiin qarda xasana qarda xasanku waxa weeye tusaale $500 $600 $700 baa la siinaya qofkii iyadu faa'iido lagama rabo waa qarda xasan waxaa kaloo ku jira mashruuca qayb loogu talagalay qofka in la siiyo oo iyadu aan qarda xasan ahayn murabaxan ahayn laakiin lagu taageerayo laakiin lacagtaas uma badna waxaa loogu talagalay tusaale ahaan dukaan buu furaya waxaa la qiimeeyey qofka inuu u baahan yahay dukaanka xoogaa in loo ranjiyeeyo loo qurxiyo matalan $200 $300 waa ku baxaya marka bangiga amal baahida isagoo kabay oo buuxinaya waa waxaanu soo ikhtiraacnay oo bangiga ka timid fikraddan maamulka sare iyo guddoomiyaha guud iyo boordka iyo dhammaanteen iyo shaqaalahaba in dhalinyarada bal sanadkan 2019ka dhalinyarada dhaqaale lagu taageero haddaba waxaa marka shuruudihiisa ka mid ah oo shuruuduhu leeyahay shuruudaha marka waxaa ka mid ah dhalinyarada inay la yimaadaan business plan oo dhammaantiin dadka macallimiinta ay garanayaan qorshe ganacsiyeed qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada lagu casuumay in ay ka faa'iideystaan adeegyada uu bixiyo bangiga ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiintan marka waxaadna fahansiinaysaan insha allahu bidmillaahi kariin sidii aanu bangiga ula soo xiriiri lahayn sida akoonno aan uga furan lahayn sidii insha allahu ilaahay idinka aanu waxna ugala soo bixnayn waxna idinku soo gudbin lahayn matalan markii aan qaato lacag $1000 ah bishii intee macnaha bishiise wuxuu bixin karaa ama intaan bixinayo waa imisa waxaana la yiri qofkii u baahan in la maalgeliyo waxaa laga rabaa inuu soo diyaarsado ilaa 5 waraaqood oo codsi waa inuu kusoo qorto waxyaabihii uu qabsan lahaa wax noocaas marka qofkii isaga wixiisu ay u furnaydo ee u shaqaynaysay sidii oo kale isna laga rabaa inuu 5 waraaqood soo gudbiyo qarda xasan marka laga hadlayo mashaariic waxa laga yaabaa qof mashruuc la yimaado ganacsiga inuu ballaarin dhici karto inuu kooban yahay baa dhici karta marka qarda xasan waa lacag sidii loo soo celinayo marka ma muddo gaarabay ku xiran tahay mise had mashruuca qof la imaanayo ayay keenaysaa intuu ku keeni karo xoghayaha dowladda hoose ee degmada waaciye ayaa gabagabadii ka hadlay goobta shacabka degmadaasna ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan adeegyada bangiga amal shatada yaryarka ah ay rabto inay ku maalgeliso waa barnaamij horeyba loogu baahnaa aada iyo aada baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada ummadda ama bulshada degmada waaciyena waxaan leenahay war barnaamijkan aan ka faa'iideysano maadaama ganacsatada yaryarka ah maalgelin loo sameynayo isla markaana dhaqaalahooda uu kobcaayo arrintaasi marka waxay keenaysaa in degmada oo dhan ay bulshadu isku wada xirnaato inay bangiga ku xirnaato inay macaamilka badan inay la samayso bangiga amal ayaa inta badan ku howlan sidii adeegyada uu bixiyo bulshada ula wadaagi lahaa
بهجة حسن محمد بوتلاند تي في مقالة قردو.